بسم الله، halkan waxaan ku duubaynaa gabadh raalli la yiraahdo af Soomaali weeyo la idin waxba idin sii faahfaahimayo isagaad micnihiisa ka dhexelaysaan rajab ma lahan rabliya midku raaciga u yahay waxa uu la roorooraya riinku waa dulun ruqa socodkii weydaa la faray inuu ridaanshaa weyd geesaha ku rugan baa inuu riixa loo diray rati lagu gabraartuu noqdiyo sida rakuubkii kheer banaadir iyo murashaxyadu raalligelin qaata xal ragaasay faham soo ridbaday iyo khilaaf riiray rabshado isi soo tarahay iyo muran rasaas gaaray farta riishadaha saaran iyo rubadda laysgooyey ridada laysku wada goobay iyo waranka laysruubay raqiistu ku maamulay xalkii loo idmaday raadi rambaskuu geliyey qaranka uu sii ragaadinayo khiyaaridaas wakiil ugama ahan wiilku rixinkiisa runtuu gees maray iyo daacaddu rukumadu siibay wanaaggu raygeliyo baadilku eebada u rabiyey rakadu cadliga suray xumaha rabadintu seexshay bulshadu rafashadiisay indhaha ragax ku siiyeen rabbigayna kuma qaban inay ugu riyaaqaan Soomaalidu ra-iiska u noqday raalligelin qaata reer Puntland cashada uga tagow raalligelin qaata xaajada qabiilkiis rogrogay rug cadaa ururay rijaal maal maqaada dhigto talada rangaysay ra-yigoodii baan ku hadlayaa raalligelin qaata dastuurkii ninka u ralaqtiro raarka jaban fuushan rajiim daaficiis maahin ee raalligelin qaata waa rikoor cod lagu duubto iyo raadiyo kale reemus sidaa duulal kale raawin hayaane rakala majaraha u hayee raalligelin qaata khayfada amxaaradu hagtu raadkii leeyahay riwaayad uu sambaran buu jiro kooraheed ruxay riyo been ah baa loo sawiray raalligelin qaata ruuxaan qarsoon buu u yahay duul rabaayade khimud bay ku hagayaan sidii robitko kale ah rahmad waa nin loo haysta ee raalligelin qaata raxantu saami qaybsiga matalo rubac u goyn waayey magafaha rafaadsiya colka raqaya dhiiggooda dadku raafka uga xirahayuu raalligelin qaata hanaga raadinina keligii talis dagan rafiiqiis dhagaha uma raaricinna qalad ruux hadduu wado haddaan raagnay waa nimid annagoon reeban tabarteene xeel lagu ridyaa iyo guryaha lagu rusheeyaaba raca ugu horeeyaanu nahay qolada raacdayne reediina naga fiiriyo raalligelin qaata kuwa daba ruculeeyo u qaba shalay inuu raayey rays idinku furi maayo iyo ruun qabow kaniye raf iyo boor rakaaka iyo guban iyo rug oonley ah rawax lama degaan iyo hunguu reer ka dhigayaa raxmaan wuxuusan idin badinin yuu idinku reeriyeyna risaqiinna eebbaa haye raaca shacabkiinna.